السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يال مركلة كسور دوا هذا برنامج كني كم أتاهي فقيب تي لبعض أم برنامج كل لبعض سيد عن كي هربا أنه كل شيء نبحى هاي هل قيب هل سؤال أول ويدي لأن يرى لكن مجال هذا هركيسة وجوابه يبحيا وهذا جاي لكن إمنك دكتور الدوين ودكتور الدوين تأويل اللي قبلنا رجع تمر oo muqdisho jooga su'aalaha la weydiiyay dadkaas waxay ahaayeen Soomaali ma tahay ma tahay Soomaali jawaab kala duwan ay ka bixiyeen ma dhici kartaa ee Soomaalnimada ma u dhalatay mise waa laga dhigay wadani ma tahay wadan hadda taa maxaa ku cadeynaysa laakiin intaas dhan ka hor waxa rabnaa inaan wax wada dhageysano heesti wadaniga ahayd ee ahayd ma la dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani dagaasna sama waxa cadaynaysa wadaninimada in aan la iska digdigi karin oo loo dhasho laakiin dadkii su'aalaha weydiina aragna waxay ku jawaabaan ka hor laakiin wax yar aan yara faahfaahiyo aftarsiimada aadamiga inta ka bilaabata horto waxa ka bilaabata jufayr abaha ku dhalay iyo hooyada halkaas soconaysa awowga awowgii kale awowgii kale awowgii kale jufadii beeshii bay isu bedelaysaa beeshii beelweyntii bay isu bedelaysaa beelweyntii qabaailkii isu bedelaysaa mar alla markay qabaailka joogto ayay qarannimo u guureysaa qabaailkaaga meesha ugu sarreeya markaa gaarto intii kale oo dhan baa isku soo dhacaysaa soo maaha okay after saadii la yiraa oo aan aamina ka bilaabo
صار وضع أن وضع أن وضع أن وضع إن تاس وقبيل الصومالي يعني قو مال قرها نوضع مرينا معناه دو حوي قبائل كي أنا كذا شيء وحكوين قرن الماضي مركا مركا وإن الماشى السري هل كان وكسا أسكمي وهل كي حنتي ما أكتها إني أبي قومي لكن مركا يبلا شوي بلا شوي بلا شوي هل كسرتك تو قرن بان قرن كيبان مركز أها يعني كان قرن كيبان هدي قفكم مركو أنا صاد عفين قبيل كيبا ما هذا عيا وبرت أسبق وإكادو هل كاس سجاق نعو مركا قف كاسو حكش قينا يا أندنت كرير كيس أكري وكش قينا وحكى لك شقين معي ولا سجاق بكرينشي مسكح برت سكوستك قبيل كيبس قفلي وعد ماتي بس مع سلامة وحكى أيضا قف كاس قرن مهيك سكر مركا كعمي هي هيدنو كلافيت صلو إسالة صور لعبي هدو صور لعبينا عندكو مقص بالله كأساساس دورت مركا نلايا با مركا وحوي قف كاس كعمي هي صور لعبي يا مركو إسقريو وحكو نلايو قديبا ومالنتا نلايا با ومالنتاس ومالنتاس مالنتا قران كانو أنو ميلنا قارينين waa mid lugu haya oo qabiilkiisii kaliya ku qunfulay abaa meesha ka talaya abaa maxaa maxuu sheegay aan qafkaasi ma ma intu umad dhan oo isku darsanto intaas oo qabaailo qaran noqotay intu wax ku gaarsiinayaa wey halkay cadaalad waxaad arkaysaa balu fiirso doorashada imanka socota mid kasta wuxuu ku leeyahay cadaalad sinaan ayaa anigu sameyn doona hadii la doorto cadaalada iyo sinaanta illa ma ay cid waliba rabta cadaalada iyo sinaanta ay fahamsan tahay qof kaliya isma ba sameyn karaba wuxuu ku sameyn karin haddii qofkii meesha tagay uu horta yahay kan sheegay oo gacmaha soo laabtay iyadu waa finish board cadaaladaasi ay baa cunay daaqada ka baxday laakiin qofkaasi haddii uu yahay qof cadaaladii xitaa raba oo ka daacatahay oo qarannimadii aaminsan oo qabiilkii ka gudbay isagoo aan isku qunfulin haddii xitaa qofkaasi yahay ka waran haddii kan ka hooseeya iyo kan geeskiisa iyo kan ka sarreeya iyo ay kulli yihiin qolyihii gacmaha soo laabtay qofkaas kalis cadaalad ma samayn karaa ma samayn karaa لكن مركز محل الربا وجاري دونا هيركس وح مركز قف كاس اللي جربه وعدين دون تينو قف كاس وقف قرن كود دالا هي هي وانو جاري دونا برنامج هذا دب إن شاء الله وفسرتونا متكلا إسق الرير كي وحاب قبيل كي وين إسق وحاب كلا قرحم بهل كي هو سوفر يسنا يا وأنا جيو أن دافن رير ولي عدو بكلا بس وح كسر رير ولي عدو كسلي لا أبي هو وهو موسوي لي عدوا إذا لصما أنا أنت أسبق أنا بحاجة ولا فين بقى كاسنا وكسي درنيها كان كله أوكي وح إنا نفهمنا وباها المركب وح واي أنا جو وح إنه كله النهاية رتيو إنا نفهمنا مركب إنه فهمنا بنفهمي كرنا هجان عادل إنا ندورنا هجان كعادل كان دورنا إنه عدوا يا مركب سفهم كرنا نبى مركب بري وح اللي جيري معناه هلك أنا ما أنت تهاجنا هاي نن حول ما نو قبل نكاسح نن حول ما قبل مي رمين وقها لك عيروها قف كحولها عن قبل رمين وحيران وقف هبل هبل وقف سبلا الحولي ماشى لجرب ما بقى بمقطع تد حول أنا قطعه ده حد جنيه مركز عارق هبل أو هرت نيو أديكو نيو حول ما ليه ما حد حوله ويا لو يدتك مقطع سؤال أنا جرب مركز قارس ككوي دينيا مركز سو حيري قال إيوه وعم كاسو حول الساعة عم كاسو اللي قال إيوه واحد ما حد ويا لو ويدا مركز تويرة هلا قال بوير هو ذي ما جارته هلا الرياض يا دمير هلا أنا بوير قال إيه أتغطى كهر الله سامبا أنا جه هو ذي ما جارس سنور قال إيه لكن دور أريه يا هل دمير وركو وجود هذا يكتب ده هلا لها بوير وحوين أهل هاد نكاس مرتفع عن بدتك كجت جت عنه وحواي ما أنت ماشى نجوجنا ومل أوكي قرن كيوا بربري لكن اسمها أنت بربرك بربرسنا كبلن بقاعدنا إسا شو ما؟ مدام كبلن قاعدنا إسا حقبة هنا مركب هول بدن بنو تعلم مركب هذا مركب ما هيك سنكرنا محاو حساء إنه قنوعين محاو حساء وقاعدنا كوا على نينا وأنا مدب مدكو كفي عنيا كي يرد دور بنور طلا وكان مكان بقى كفي عن كان أرمي وكان لا ما إنا أساس كدور النواعي أقل جينا إنا نقولها إنه هذا شعبنا ودنا نمدا أيادنا أنت أنا عدتك مقدشة سارين ودنا نمدا أيادا ودنا نمدا أنا إيه ما حدا هايت
قفك أصلا صومالي نمذا من سنين وداني من نقكرا إشغا صومالي نمذي با لحدا وحكا لكا كركينا صومالي كا حرطو قفك أصلا سيدان تقرنك أولا لنا يا إلا وداني نمذو وقرنك يدد كيس أدو ترتو وأدواناك لجعلاتو هو إنو دسم لجعلاتو هو إنو نعدو سوو الرين لجعلاتو وعديارو تاينا أولي متد نفتو هرتو لكن قف قلبي جيبا أن صومالي كا هاي سيبو وداني كنو قنايا waxaan aragnaa xafrada badan oo la dhigo qarash badan lagu bixiyo waxaan aragnaa gabdho iyo wiilal qurxoon waxaan aragnaa dumar soo xirtay dharkii maxay ahaayeen toonay calankii waxaan aragnaa calankii ilaa lugta lagu xiray madaxa lagu xiray meel kasta oo korka kamid calankii lagu xiray shaar laga dhigto cambuur laga dhigto laakiin labiskaas aan labisana kariye waa dani inaan nahay naga kaafiya ma ku dhintaa halkaas wadanimadeena bas mar hadda calankii labisto finish wadani ana ما نقن كرسا ما سوى دان النمادو وفعل للي مادو وإن ونقن كاغا إن أتكو صلاة يسوي كموغتو نحن كجرنا سمن حن أو داءدو أنا وحبترين أقونتون أنا وحبترين داءدو وحما تريسو وحد أركيس أقف وينو عرولا أما دا هذا حال أو حكوها طلعي هذا أرد أديها بس أدتك إسكو الدرية أدتك عقدي كلا جرينية ومد بربرتي ربع قرن بربرسنة عقدي أسي سائدني يوم حال أركيسا ويل يرى أما قبر يرى سيو فكري سو أديها بس أطلعو الله ما إن شاء الله يا ودن كي حكم كي سبق إنكو قد نيبا أتسل هذا قفك لك دا أدي وحما نقول يسو وحكو صارت أخوانتي وحال أركيسا professor bi ha jiri haysta jaamacadda hebel waa yaabe bariga dhan hadii jaamacadda ay kasoo bixin waa la tirin ee la yiraahdo ma sugi kartid adiga waa yaabe dhirkeeda labis soo ay badan yihiin haddana wuxuu dadka kula hadlay hadda aragti aad yaabas ee waxaad arkaysaa qof aan waxba baranba waxba baran xataa cilmi maadigana aan baran diinina aan baran laakiin intelligence-yadiisu aad u sarreysa aad u aqli badan gob gob aha gob ah gob gob markaan leeyahay waxaan ka wadaa aqra waxa la yiraahdo gob waxa qofka jannada gale ee gunda waxa aha la yiraahdo kanaarta gale gob markaan leeyahay waxa ka wadaa dadnimada iyo raganimada ku jirta aad yaabayso marka bal aanu intaas ku joojino faahfaahintii iyo sharaxaadii aanu dhageysano codadkii kala duwanaa ee laga soo ururiyay dad Muqdisho ku nool oo da'doodu kala duwan tahay أنا مقعي وهذا بروفيسور علي محمد محمد أي أنا وحنا صومالي مواد صومالي بنا صومالي ماذا مورا أتم صالعاني صومالي مو لسه كم دي كرم مركز تبع من كست أو صومالي أو صومالي أي ودني مثلا ودني نقول بعض مكان يوديك لوا ودني لبك ما أنت استاد ضلك صومالي إنك دوني إنك كسر وناك بناك قلب بحيو جعلنا وناك أمت صومالي أنا هيها أي ما عدينا ودنينا ودني وح عدينا ضم قشنا وضم غنا يدلك يقوي لبك تاجر ما أنت عدى على درة كم إذا شرع درة كم إذا مسك ما أسبق كم إذا وحيا إنه ضدك أي لبا يا وحدت كابل شيء لب كوا أن وان كده مغنا يا هذا ما إنكم أتاي أنا سومالية سومالية يعني أي سومالي ماذا ملقا دي كم يسوى عودلك وأوريش سومالي مو حعدينا يسوف سومالي أكو هلا سماها أي ودني متى؟ ودني هو هاي ذلكي جوا أول شيء ولي سوماليا اللي مكبحين وحن وحو برتو هاي أنا ذلكي جا إيو ذلكي جا أوح أطراء. أي ما عدينا أنا ودني تاع. ووح عدينا إيو شجن أنا رت سوماليا هاي وحن بسملي الله سومالي مكبحين سوماليا جوجان وحيا وقف ولا قدري ما ودني مدي سماها. هذه وكم على تاعي؟ أنا وح هاي سومالي مقع يقص ده حنا دني شيء وح وقولي محمد يحيى. أي سمعني ماذا مورا لا تمسوا على قاعدة سمعني ماذا أورشتي لا جمالي أي ودني متى ودني وآهي أي ما عادينا هنا ودني تاي عادينا وعوا ودن كح كبرتا والجحال دي سوا ودك أنت وقصنا واجوجي ولي جينا وكل يوم ودك كم بحن يا ساس عادينا سوا أنا قص سمعني ما أنا قص حنا عبد علي تروحوا أي سمعني ما تم إلهي بيجي دوراني قص سمعني أنا نقضه شاش ألف تيجي ده قروح بدين بعد دويدين زين صار معلم يا تاي أدوك محاتها أدوك محاتها دي غرفة هذا تسو إيش هالسنة ما كويش أنا بدي دود كم تاجنا مثلا محات قولين الصحافة ما أنت واحد كاتنا إن أدمور إنجليزيين بينا أنا كشرتها كي يجي صار معلم ولا يدي أي وديني متى
وداني أنا كشخصية درين كي كتير هو وداني وأنا هيا. waxaa cadeynaya oo ka xanuunsanaya habka musuqmaasuqa iyo dibta iyo cadaalad darrada iyo amni darrada dalka ka jirta iyo baaba dalka ka jira iyo maxayday umada la jahawareerinayo damqaya iyo burburka iyo dhibaatooyinka umada lagu hayo ayaa damqaysa waxaa la tirayaa qof kasta oo Soomaali wadanigu waa ka damqada wixii xun ee umadiisa lagu sameeynaayo haday noqoto cadaalad darro haday noqoto maamul xumo haday noqoto waxaydi cadaalad darro haday noqoto wax tar la'aan waxaan ka damqanayaa musuqmaasuqa ka jira dalka waxaan ka damqanayaa oo ka xanuunsanayaa maxaydi himil la'aanta umada haysta adiga in kuma tahay Soomaali aya Soomaali ma la moodo la tuma sala gaadiga waan u dhashtay wadani ma tahay ha maxaa adeenayna wadani tahay shaqligeega iyo luqadeeda adeenays Soomaali banahay magacaygu waa Maxamed Daar Cismaan dhigta jaamacadda Horn Afrika ay Soomaali ma la moodo la tuma sala gaadiga waan u dhashay wadani ma tahay ha wadani dhaba bana maxaa adeenayna wadani tahay waxaa adeenaya qayb badan waxa adeen aan ka waramo physical ahaan waxa adeenaya luqadaan ku hadlayo iyo astaanii gaar baa jirta astaanta soo xakimayda heesta xarinka oo ah Soomaaliya toos isku tiirsada ee hadbadkiina taageer waligina taageer taas baa kamid taaba ay adeenis adeenay muqaalkayga afkan ku hadlayo iyo sidaan adiga kugu nin ajaaniba intee imaadsan ku hadlayo ku hadli karo adiga kuma tahay anigu Soomaali baan Cabdul Muuse Axmed baa ilaada ayey Soomaalimada muuqda waxa tii soo laga dhigay may waa laga dhigay Soomaalida wadani ma tahay yaa wadani ma tahay wadani baan ahaa nin wadani baan maxaa adeenayna wadani tahay maxaa adeenayna wadani ahay dalkayga baan joogaa waan la fuustaa dalkii oo maanta dalkii xurmaa oka ayey Soomaalimada muuqda waxa tii soo laga dhigay ma Soomaalida u lash aygu waa Maxamed Nuur Salaad waxaan ahay arday Soomaaliyeed waxaan u barta dalkayga waan gartay in Soomaalimadaada maxaa malaga dhiga miswa sida xaqiiqda waxaan ahay in muwaadin Soomaaliyeed u dhashay dalka Soomaaliya waan wadani ma tahay haa waan ahay xaqiiqda shukuma jira inaan wadani ahay maxaa cadeynaya inaan wadani wadanimadeedu waxa cadeynaysa in ahay arday wax u barta dalkiisa Soomaaliya jecelna in uu horumariyo mustaqbalka dhow insha Allah oo uu ka dhiga dalka wixii uu bartay in minaha ku sii dhaqaajiya oo gaarsiiya gobolada dalka adiga kuma tahay aniga Soomaali baan ah Soomaali ma la muuqda tii soo laga dhigay Soomaali la iskama dhigo waa u dhashay aabbe iyo hooyo wadani ma tahay wadani waxaan isleeyahay wadaninimadu waqti way jirtaa wadani ahay laakiin maanta ma ogu waxaan ahay maxaa cadeynaya dhagaxaan jidka yaal iyo qofka moosi aan qaado waaya ninka intaas qaadana waa nin wadani ah maadaama marka su'aalaha la weydiiyey dadkaas Muqdisho ku nool ay aad u kala duwanaayeen macnaha su'aalu kale maanay duwanayn ay jawaabo kala duwan ka bixiyaan codadka koowaad oo kale ninka professorka Cali inuu yahay baan maleynaya magaciisa kuma tahay markii wuxuu muwaadin Soomaali ayaan ahay buu si toos u yiri Soomaali ma tahay mise waa laga dhigay markii la yiri wuxuu Soomaalinimada la iskama dhigi karo ee waa loo dhashaa war waa laf curuq jiir iyo dhuux weeye Soomaalinimadu waa loo dhashaad ku abtirsataa Soomaalinimo ma laga dhigan karo. Codka labaad wadani ma tahay ninkaas markii la yiri wuxuu yiri wadani waa ahayo maxaa ku cadeynaya markii la yiri wuxuu yiri saan dadka uga damqaya ku cadeynaya laakiin gabadha yar ee codka labaadeeda ku xigtay waxay tiri iyadu waxay iska aaminsanayd sub in Soomaali tahay Soomaalinimada shaki kuma aanay jirin waxay tiri wadanina waan ahay bay tiri oo wadankayga inaan wax u barto oo aan tacliinta iyo wax kasta aan gaarsiiyaan rabaa aan dadkayga wax u taro. Codkii saddexaad wuxuu yiri qof inankii aniga waxaan aaminsanahay inaan Soomaali ahay yiri una dhasho Soomaalinimada wadani inuu yahay waxaan ku cadeynayaa buu yiri inaan wadanka wax ku bartay oo intaasna aan joogay. Dadku su'aalaha waa kala duwan yihiin. Codka afaraad
waxa uu ahaa cod aad interesting u ah runtii. Wuxuu yiri Cabdicali Tooxo ninka la yiraahdo, wuxuu yiri horta Soomaali inuu noqdo inaan noqdo wuxuu yiri ilaah baa ii dooray buu yiri. Laakiin su-aashaaba xun buu yiri, wariyihii buu ku socday, su-aashaaba xun uu yiri ya shakibuu muujiyey, wariyihii buu shak ka qaaday. Wuxuu yiri maxay tahay buu yiri, waa maxay tahay adigu, maxaa tahay, waa maxay buu yiri. Ya ma saxufiyiintuna ma waxaad keenteen buu yiri inaad muran gelisaan buu yiri annaga jiritaankeenna. Ya wadani ma tahay markii la yiri, wuxuu yiri aniga shaqsiyadayda ayaaba dani ugu jirtaa buu inay wadani tahay. Waa halkaas marka jawaabta oo very waxaaga interesting ah halkaas. Wuxuu yiri aniga inaan wadanin macnaha wadani waa ahay iyo waa ahay maba dhihin, buu yiri wadani inaan noqdo anayba dani igu jirtaa waay. Waa pointi aad u wanaagsan, pointiyada barnaamijkan ka shaqeynaya inay kamid tahay inaa aniga wadani noqoto, horta ayaa dan ugu jirtaa. Ya sugaan usoo noqday, waa usoo noqonay aan dhameeyo horta. Okay, mid kaleeto oo arrintiisu qosol leedahaasna jiray, wuxuu yiri gabadh, horta gabadh dhalinyaraa la weydiiyo, waxay tiri Soomaali waa u dhashay Soomaalinimada, maxaa adiga muuqjinaya inaad Soomaali tahay markii, waxay tiri shaqligayga iyo luuqadayday tiri. Gabadhaas waa sax, inkasta dadyo noo shaqli ay jiraan, laakiin luuqadda of course Soomaalinimada luuqadda waa keenaysa. Hase ahaatee dad aan Soomaali ahayn oo af Soomaaliga iska bara karaa jiro, inkastoo marnaba qofka Soomaaliga aan ahayn aanu ugu hadli karin af Soomaaliga sida qofka Soomaaliga ah, sida wiil asaguna dooda ku jiro kale u dhahayay anigu Soomaali baan ahay, sida aniga hadda kula hadlay ma nin ajnabi af Soomaaliga uma hadli karo. Waruntiis luuqaddu waa jiritaanka ummadda waay. Waa gabadhaas iyaduna point wanaagsan bay ka hadashay. Nin kale arrinkiisu qosol lahaa baa jiray, wuxuu yiri aniga wuxuu yiri Soomaali waa layga dhigo, waa layga dhigo, wuxuu la jeeda ma aqaan, ilaah baa ii dooray muu la jeedaa. Laakiin markii wadani la yiri, wadanigii waa ka jawaabay oo waan ahaa buu yiri. Ma fahamta Maxamed Nuur Salaad isagana waa wuxuu yiri waa Soomaali waan aaminsanahay inaan ahay, waxaana caddaynaya inaan wadankayga wax ku bartay. Adoo wadanka wax ku baran Soomaali waa noqon kartaa, wadanka inaa wax ku barato ku ka kale aan wadanka Soomaali ahaa, wadanka inaanay wax ku baran daruuftaa keentay ee Soomaalinimada kuma xirayn. Marka hasaatee waa runtiis inuu wadanka ku sabray oo dhibaatadii ka dhalatay oo dhan uu joogay, sababta doontaba ha ku noqoto. Qofka sagaalaad, codka sagaalaad oo ugu dambeeya odagii waayeelka ahaa abka inuu uhaabaan umalaynaya, hadda nin u eg ahaa ma ogi, laakiin sportiga ku jira inuu ahaayaan jeclahay qofkaasi. Wuxuu yiri aniga wuxuu yiri Soomaalinimada marka la isku raaco wadaninimada marka la joogo, wuxuu baryan wadani ahaa jira waa jirtaa, laakiin hadda wax ahaba ma ogi, macnaha waa jaha wareersana. Haddana si dadban buu uga jawaaba, bal eeg isla su-aashii. Wuxuu yiri wadani waa ahay oo inaan ahay waxaa qaaday dhagaxa iyo qofka mooska ayaan ka qaaday, aan wadada ka qaadaya. Pointigii marka gabadha iyo wiilka aan kusoo noqday inkii lahaa inaan wadani noqdo dantaaba iigu jirta, waa runtiiso cid ku xumee ma aha meesha. Kol haddaa Soomaali tahay inaad wadani tahay dantaa kuugu jirto. Soomaalinimadan xilli Soomaali la naqaayo marna laga baxaayo, oo Itoobiyaan la naqaayo marna laga baxaayo, oo Kenyaan la noqonayo marna laga baxaayo, oo Ingiriis la naqaayo, ma aha Soomaalinimada joog, maaha wax lagu kaftama maaha. Waxa aa u dhalata waa tahay, meel kasta u joogto waa tahay. Ninka wadankaa u dhasho Welashka, meel walba u joogayso Welash. Ka Irishka Irish baan ahay buu ku leeyahay, haduu America jirto la Australia toga la Africa meeshaad ugu dambeysa. Ada maxaa ku diida marka Soomaalinimada waa u dhalasho, waa jir, dhiig, dhuux, curuq, waa biyo aabe oo laga dhashay waa Soomaalinimada. Maaha wax la iska dhigdhigayo, maaha wax kale ma noqon karaan. Inaa wadani noqotana cidnaba ugu roonaan maysid, marna wadani aan ahay marna miihi ma jirto cidna ugu roonaan mays, alaadana kuugu jirtaa. Qofka ugu horeeya oo danta ugu jirto inuu qof wadariya noqdo adiga waayo. Insha allahu haddii eebba yiraahdo barnaamijkaanna intaasoo kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka dambe waraysiyo ayaan soo qaadi doonaa oo soo geli doona iyadana goob kale oo ka duwan Muqdisho iyo Hargeysa, haddii eebba yiraahdo. Waxaanu leenahay mar kale halka nagala soo xiriiraayo shaashada telefishinkaad ka akhrisanaysaa, insha allahu halkaas nagala soo xiriira, dadweynaha u ogaada inaad ka qayb geli karto barnaamijkan. Mar kale waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanadeena AJ iyo Bacu Ame. Waxaan leenahay tani kulan dambe intaanu ku kulmi doono qayb kale oo ka mid ah barnaamijkan cusub.
kuma tahay waxaan kaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.